Mas'uuliyiinta asxaabta qaranka Soomaaliland ayaa kulan la yeeshay doomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland. Kulankani oo la xidhiidhay go'aanka madaxweynaha Soomaaliland ka soo saaray kala qaadista doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada oo xisbiga wadan uu dacwad ka soo gudbiyey, kulankaas oo muddo socday saxaafadduna dibad joog ka ahayd. Markii kulankaas soo dhammaaday, waxaa saxaafadda si wadajir ula hadlay mas'uuliyiinta asxaabta qaranka iyagoo aragtiyo kala duwan ka bixiyey, iyagoo arrimahan ay ka hadlayna waxay tilmaameen qaranka u dana waxaa midnimada Soomaalida u dana iyo deganaasheeda. Marka waxaan caddaynay maadaama madaxweynaha aan siinay gacan bannaan oo labada qodob ka soo talay sahamka qaybsiga iyo doorasho waxay noqonaysaa inaan taageersanahay. Waxay aan saxnay. Taasoo nagu yeelay waanu ayinay, waan sidaan u caddaynay haddana waxaan soo rogtay heshiiska aan saxiiray. Heshiiska ma saxiidan bay ahay. madaxweynuhu warqada uu soo qoray heshiiska tiraahdeen awooddan sameeyay wuxuu soo saaray maxaa ka qabtaan bay leedahay waan ogol lahay wadani qolada wadani dacwad baa u taalo way la hadheelin maa iyaga ka dacwooday arrintaa ayaga way diin doonta marka anagu heshiiska horena waa ogolaanay oo madaxweynaha ka soo taray baanu haddana wuxuu saaray waa ogol lahay kulanka saddex xisbi maanta maxkamadda sare aanu nimidna waxay ahayd arrintii aanu madaxweynaha usoo gudbinay ee ku saabsanayd sahamka qaybsiga kuraasta golaha wakiilada iyo madaxweynaha halkan usoo gudbiyey markaa arrintaa mowqifka ee xisbiga wadani mar walba waxaanu aysannahay oon aad iyo aad adkaynaynaa go-aankii maxkamaddu ka soo saartay marka hore ee ahaa in doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada hal mar wada dhacdo markaa town baa laga doodayey asxaabta kalena saaxiibada iyaanu kala fikir duwanayn iyagu marka hore waa in la kala qaado iyo mar walba iyagu ay mowqifkoogu ahaa anugu ka wadan ahaan waxaanu aaminsannahay in go-aanka maxkamadda sare wax buri kara aynan jirin marka in doorashooyinkii golaha wakiilada iyo tii madaxtooyada waqtiga aynu ku talagalnay aynu wada saxeexnay komishanka doorashooyinka ee saddexda isma qaran international community oo iyaguna inaga caawiyo qaybta dhaqaalaha tiin la socodsiiyo si aanu beesha caalamkuna inooga aamin bixin intaasoo ahaa kulankan ka wadahadlay maxkamadda sare oo dhammaanaha guddoomiyaha iyo iyo garsoorayaashii maxkamadda sare ay joogeen waxaan ugu hadhay waxay ahayd anagu dacwad baan usoo gudbinay waxaan u aragnay in la dhaafay nidaamkii iyo sharcigii dalkan lahaa marka taasaanu ay su-aalo naga weydiinayeen laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin si fiican way u dhammaatay wixii aanu qabnayna waanu sheegnay waxay su-aalo na weydiinayeen waanu ka jawaabnay maxkamadda sare ee Soomaaliland ayaa la filayay inuu go'aan ka gaadho dacwadii uu xisbiga wadani ka soo gudbiyey go'aankii madaxweynaha Soomaaliland ka soo saaray kala qaadista doorashada madaxtooyada iyo golaha wakiilada Soomaaliland. Cismaan Axmed Cismaan, Telefishinka Caalamiga Star, magaalada Hargeysa.